aryaadaha maanta raadiyo kulmiye iyo kooxdi kale ma waxaa soo booqday gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaali wadiyahoy lama golle reer xamal waxay kumaa maahan qabdiriigu hays ma lagaa qaadi karo maxaa qabtaa qalbigay uboon tahay waanu soo booqday maxaa qabtiinas niyidi humaan miyakaas waa sidaad u sheegtee raadiyo kulmiye iyo bahda kale maanuu ku wacyi gelihayay inay dadaalkooda sii lama laabaan waa tiino hore loo yidhi haddoo qaaraaba waa qaaba qandaseelayga qaadima muga calaa kulli xaal gudoomiye madaalana beriga waa shirbay wuxuuna yidhi kulmiye iyo kalamaan waxay kalsooni kasbaadeen kulmiye iyo kalamaan waxay kalsooni kasbaadeen furortu waxaan maqli jiray xaku doqon nasiib badan iyo dirac ayaan daran xaku daacad aamina haddana aan wax loo diran madaala isagoo lix wada dhisay oo tii toddobaad dhagax dhigayo ayaa dhegta loogu sheegay in xilka laga qaaday war isagaa qaldanaay markuu wadooyinkao dhan dhisayo madaxda ka dambaysaa maxay qabanaysaa wariya maygo wadaahaanka dambe madalata meeli sunnadaa miya iskama sawiraayan may war anuu gudoomiyaha waxaan odhan lahaa dalka iyo kama daali jirin dowladdiisabe ha ka daalin degdeg buu u iman deeqeebay warnimayo maanta ra-iisul wasaare khayra waxaa kismaayo loogu soo dhoweeyey si aad u diiran dadkii kismaayena qofna kama arin soo dhoweyntiisa war sidii muuse biixi cibaaraadka loogu soo dhoweeyey miyaa khayre loogu soo dhoweeyey kismaayo kismaayo iyo kisan haddaad maqli jirteen magacii waa laga bedelo kismaayo kaafisaa loo bixiyey war hadda ra-iisul wasaaraha kistiisa ma ka tagay yaa magac hore u baxay maa bedel maayo war doganbaatiina wal bedelow nabad inoolalaan eyin ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi kismaayo waa kaafiso dadka ku dhaqanna waa dad nabada jecel war ra-iisul wasaaruhu kismaayo markuu ka soo laabto buu ahla ma soo maraya war hadda ka hor gudoomiye cadda haysi wuxuu yidhi axmed madow waa ninka madaxda maamul goboleedyada uu madax adag marka waxaan la yaabanahay khayre siduu axmed madowa nabadii nool ugu dhigay war walmooshiidin maaha maahadyaa deerti odan lahay khayre ku arag farmaajinika inshibaadoy aryaadaha heesa waxay ahayd ha la yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba haddii axmed madowa la khayreeyey xaafna maa la farmaajeeyo war xaafduusa mareebu ku soo laabto kaalkacyo waa ka yimid wuxuuna yidhi doorashada carada lala wareegayo ma aqbali doonno aniga iyo ahli sunnana dastuur cusub baan samaysannay kii horeo galmudugna waan nasaqnay dastuurkan cusub waxaan ku olin ciddii noola timaadana way iska dhicinayna war ma bukhaari baa soo wariyey mise muslim war rawaahu doctor shaakir waaye war xaaf ma keligitaliya isu bedelay war yaa keligitaliya hadduusan noqon wada talintu wixii lagu wareero horo soomaa aryaadaha xaaf inuu qaraabta kuma qaldanee wax kale ma haysiin war xala madaxweyne farmaajo wuxuu la kulmaa la yidhi maamulka gobolka banaadir iyo taliyayaashii ciidamada xataa gudoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyadu waa joogeen aad ayuuna u canaantay baa la yidhi wuxuuna yidhi qaraxyadan yaa soo daaya iiga jawaaba haddaadnan wax ka qaban karin se maxaad meesha u joogtiin marka waxaan la yaabana soo asagu ma keenin dadka uu canaananayo hadday wax tari waayeen meeshuu ka keenan baa ku cesho qaraxaa wax soo daaya annaguba waa garo weyn meelaan bajaaj loo ogoleyn baa baawur weyn oo qarax sidee soo dhex fadhiisanaya aryaadhaha taas wax badan aa la yidhi wax kaloo cusub ma haysiin ohay lama goodli madaxweyne farmaajiyoonka oo buxooya ugandas aadooya haddaan ka horeyto makiisna caayi museveni kii oo lahay oo uganda haysta aas dhahay soomaaliya dowl ma ka jirto farmaaji waa aasta maysi fiican ma noocaysa maas dhahay mooshi wixii soo horsaday kalamaan waa xinaaqdi go-aan qaadata hadda marlamaad waa noogu naqi waa nacaay askarigii akhlaaqdiis aas xuntaas yidhi soomaaliyan geynaa may soomaaliya college oo lagu dhaqan badelaaya maal ku yaalaa ugandaska markiisna caayo kalamaan go-aanay ka qaadata haddana marka an waaba yaabe farmaaja kalamaan maas asu xarashu haaya aryaadhaha madaxweynuhu inuu nagu raacay aheeda inuu mahaas naga aada ma ahayn wariyaha madaxweynuhu inuu annaga nagu raaca taladeenna maaha madaxweyne isagaa la raaca war maxaad uganda ula yaabaysaan kenyadii safiirkeenni soo ceyrisuuba aaday war yuweri museveni nin xishoone ma ahane anagase waa caytimaaye madaxweynuhu mamaanaga safar u gala war diyaaraddii etoobiya soomaali badan ayaa ku dhimataa la yidhi hal wiilo cabdishakuur maxamed shihaad la yidhaahdo ayaa baasaboor soomaali wataa la yidhi laakiin 10 kale oo soomaali oo baasaboora kale waddamo kale wataa ku jireenaa la yidhi war diyaaraddan waxay isku nuuc ahaayeen diyaarad hore uga burburtay indoneesiya waxaana sameeyaa la yidhi diyaaraddan maraykanka magaceedana waxaa la yidhaahdaa boeing 777 ununkuna boeingtaas waa mamnuucaynaa mug dambana maraykanka ka soo gadamayno war adigu bini aadanka diyaaradahale ka mid maahide maxaa isugu daraysaa war dagoonka kanow soomaali airland madaxtooyo korjeeb ayaa limooshiida rinjina
شيء كده من بس ورم الهوينا فرماج الديارة دانو مركا يدعدي دق دق بيوتوب يا تحسي وقدرة مالا حياتي حمر كده عينا سدع مع الموت بلقى سوى يا تحسي ده مركا وعن لا يا تحسي ده يتوب يا بواد لا دق دق يساية محاد شعب كي صومالي يادو قرى صوت داهدي انت اسم كسو كوبا يا يانا سيبادين وريا قير لان لنقر لان يانا يقاجرك فاينة للي مليك نيال نبا يا صومالي يا يانا توائسك هوقت محال لوحوغن دردير كي بوافيك إيسا قاردية نقا شب دعدو قرى وليك عاد مالف النلاء عبداهي ايان تان خفص فول حنا يمدال لير وعبد الله مقفص قرحان باجرة إذا شب دعو حواك الارون يهين في اوقو الدرات او اوقو حمات شالا يأي بلد وينا قد عدا يال لير معلن دوكسيا ارضادي كالادي رأسا وهل قبر ير الله حواك بيحي ويسي سوهر عدو او قران دي قوضة كبرتانا ايهي النبي كدبنا قبر سيو خفص دا لير أسا وكاكور مدو بادا آسي قبر سيادو او يسو ديكو كاقبها يأي قورو قوري تكتاي هاي حاكو قد عموك ليرنا معلن كيا إيالي تري لما هاقين أركاسو كلم معلن لما يرهد مهدي آلينا وروعا كسي الدرن قبرنو سيال تري يا إبال ليري كدي من معلن كي مركي عيدن كي أمان كسو آدين باك كائم الله صبحا ليري ودوكسي قد عيزا هبوكو كيت سنايا ليري يا تاسو معصن هباي سنها هي تاسو كلي كما سوكي فالكاس داعش يا شراب تاش يا قتي وروعا حالي كاران كدع يا كي أبنا وحالا قبتنين سيدي دمر كل بيستي وحو وتالي يري قرقردي قوندي حجابكي ساكدي معلن دشرر او حرنا وحاكا سيدرنت مركي رجبتها لغا فري واحد صوف لغا سو ساري وران ناسا بنتا اما صوفا لغا سمعيا حتى بمبال منوع لغا شادا هننك حاوالا ورنية ورمها يساني قدوميها قبل كبناتي ري يريسو وحو يري حرونتي عيدا كبرتا إلا هيرت الليدو هلا بنايو سفارضا خط الحيس هي عالم كورنا مركز سومالي لان إسراف سفارات ملقى سيريا أنا وحن الله يهي وحن الله يهي لله إذا إن دباشي كنت آمك ويدي بأنت آن أقلاني تنعيشي قاعد دباشي أرحكان كفوك عني لغن ماهن إسلامي إلهو نبت بادي من ننك إن شهرك وطال ركتي وحكد لنا أجراء الرو ولن وحن ليا مضحنيما بعنا إلهي هي الليبيا ماموس مراد جارة هي بين هدان لغلما ريسا ملكي aan dhamaan iyo damba laga macaasha dibba loo ma jeertaa ninkaan ma suqayn jirin maatiirba maleeshiya haday soo mar celiye war idinku malmaluuq iska daayaniyo wariya gowdhan midnimo Soomaaliyeed naftaa golaha adin ii teegana ariga midnimadii sana mar rabna horta buqdisa nabad ha laga dhigo wariya midnimo iyo nabad baa wal raba ka hadlo hala hala hadlo hala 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 h